iyadoo bishan gudaheeda la filayo in la qabto koobkii gobolada Somaliland ayaa maanta waxaa agaasimaha waaxda ciyaaraha ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland oo kula hadlay TV-ga RTN magaalada Hargeysa ayaa waxa uu ka warbixiyay halka ay marayso qabaqaabadii u dambeysay ee la xiriirta kulamadaasi gobolada ee Somaliland. Xamse Dabare ayaa qodobkan Hargeysa ka soo diray. agaasimaha waaxda ciyaaraha ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland Maxamed Nuux Jibriil oo maanta si gaar ah ula hadlay telefishinka RTN TV waxa uu faahfaahin ka bixiyay tartanka gobolada Somaliland oo la filayo inuu dhawaan ka qabsoomo magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. waxana uu yiri tartankan ciyaaraha gobolada aynu qabanayna waa tartankii 8aad ciyaaraha gobolada laga soo bilaabo 2002 2003 2004 2007 2011 2013 iyo 2020 sideedaa tartan weeye kan inaynu bilaabanay markaa sideed ku ah mid tijaabo ah baa jiro 2001 la qabtay laakiin kooxaha ka qayb galay isagana marka tartankan ciyaaraha gobolada sanadkan si weyn baa loogu diyaar garoobay waxa la magacaabay guddi qaban qaabo 13 xubnood kamid ah waana gudoomiye ku xigeen wahay aniga agaasimaha waaxda ciyaaraha marka si fiican bay hawlo noogu socdaan haday tahay qorituurkii la sameeyay iyo su'aadkii iyo sharciyadii haday tahay diyaar garowga gobolada haday tahay diyaarinta site-ka ama preparationka garoomada kala duwan ee Hargeysa Stadium iyo Timcade haday tahay maxaan ku raahdaayay seminaaradii oo aanu furnay ciyaaraha kala duwan sida kubadda cagta kubadda kolayga iyo kubadda ciyaaraha fudud oo orodada kala duwan dhamaantoodba seminaaro iyaguna garsoorkooda kala duwan galeen macallimiin khabiiraaba iyaguna siinayay inkastoo awareness uu yahay ama refreshment dib u cusboonaysiin ama update gareyn si loogu diyaar garoobo ciyaaraha imanaya 28 bishan October la qaban doono marka qaban qaabadu waxay ku dhowdahay insha Allah bidnaahi karim gabagabo waxaan rajaynaynaa in ciyaaruhu ay si fiican inoogu bilaabmaan goboladuna sidaan hubo ama aan ula xiriirnayba si fiican bay ugu diyaar garoobeen tartankan 28 bisha ayaa la filayaa inuu tartankan ka qabsamo magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland waxaana ku tartami doona 14 gobol oo kamid ah gobolada Somaliland. Xamse Dabare, RTN TV, Hargeysa.